هنمرين يا سدح دانين هاد كشرة مقدمك إثيوبيا مدحينا إريتريا سيف وكي يو برايم مينستر بي أحمدي مدحينا فرماجو أنت بدن وحا لوتريا إن لو سدح الموضوع الله معنين كريان مدو حويان سدح ذو قامي ورنتو حقوش ذا معارض بدها مركو حيدونا يا مركا عالم كي أتسان إلا يو شيسي هين وحبضنا كقبن دونان يعني قبلك وحبضنا وضموضا كقبن دونان تامدو يان بدل بادو حويان إريتريا إثيوبيا وتهشيس أي سمايين أو معنا إريتريا لو عليي قبل كي معنا برد ما يلسكو هايستي إريتريا إثيوبيا يسكو هايستين إيه ديك بدن وكو قبطي تاسنا مركو حي الساوتي إن يعني ودنك إثيوبيا أي أو قرادان يعني حقوق كي أيردي محكمة دي أدونك أو معنا ده هايي وإن دبلو علشا برد ما دبلو عليا معنا وحويان ودنك إريتريا مركا تامدو يان mid kale waxa weey wuxuu doonayaa safoq wuxuu sidoo kale doonayaa inuu ka baxo go'doonka uu ku jiro macnaha ah in munaaqabadinta laga qaado in macnaha yaani Eritrea dib ugu noqoto caalamka in Eritrea macnaha ay dib gobolka ugu noqoto in Eritrea ay dib macnaha waxa weeyaan ay yaani ciidamadeedii macnaha ay kamid xataa kamid noqdaan oo yaani ama soo ay kamid noqoto waxyaabaha suruntii ayaa ay doonayaan inuu yaani safoq macnaha uu xuga saaro marka abay ah bas wuxuu doonayaa inuu xuga saaro in gobolku uu nabadeeyo yaani mandaqad amni ah istamarahaantaana macnaa waxa weeyaan ay doonayaan inay laalognimada ay ka baxdaan laalog waxa weeyaan gobol aan waxa wadan aan xib lahayn marka abay axmed uu xuqiga markuu qabtay yaani wuxuu ka bilaabay booqashada wadanka suudaan boot suudaan buu ku heshiiyay macnaa yaani inay maalgashadaan oo macnaa wadanka yaani suudaan yaani ay baawada maalgashadaan wadankaas Djibouti buu ku heshiiyay in yaani China iyo Djibouti iyo wadanka Ethiopia macnaha ay maalgeliyaan dakad cusub balaayin bilyanad ay ku baxaysa wadanka inuu ka tagay magaalada Muqdisho oo ka codsaday madaxweyne Farmaajo yaani wadanka Ethiopia ay maalgasho ay maalgashato 4 yaani dakadooda Soomaali ay leedahay marka labadaan nin macnaheedu waxa weeye Eritrea iyo Ethiopia yaani waxa weeyaan mowqifkoodu waa cad yahay aragti fog bay leeyihiin laakiin mushkiladu mashtar waxa weeyaan madaxweynaha Farmaajo isaga wuxuu ka faa'iideeyaa macnaheedu waxa weeyaan yaani kulanka labadan ay sameynayaan aragtidiisa samaxay tahay yaani waxa qof politics waxa weeye waa gifanteeg weeyaan asaga marka wuxuu doonayaa inuu helo marka laga reebo in Ethiopia ay cadaad saarto ama gobolada ay cadaad saarto cadaas ay saarto si markay u galada xukunka Farmaajo waxaan nahay inuu wada marka waxa loo baahan yahay inuu aragti fog yeesho labadaan shicib ee macnaa waxa weeye Ethiopia iyo Soomaaliya yaani waxa ay fara badan ba kala gaaray uqdada fara badan ba dhex martay dagaal fara badan ba dhex maray yaani Soomaali inta ay duusanayd sidii la tii ka saray Soomaali duusanayd yaani wadamada ay ka tabooyisay Ethiopia kamid ah xukuumadii Sagaabay Cabi Axmed Koore ay kamid ah oo sabax loo sameeyay waxa loo yaqaan ethnic nationalism aan sameeyay oo macna ethnicity based yani state kan sameeyay oo federalism kan maanta Soomaaliya ay leedahay yani waxa weeye Ethiopia ay laga soo manguuriyay oo marka maanta noqotay qodax Soomaaliya maanta ku taagan marka yani waxa loo baahnaa in macnaha yani Ethiopia uu ku qanciyo markii ugu horeysa si marka uu kasbado caqliyada iyo qurdadka Soomaalida inay apology ka bixiyaan oo ay inay ka hadlaan dagaalka 2006 markii sanadka ahayd waa doctor Ethiopia ee Soomaaliya gashay waa doctor Soomaaliya ee xamar yar ee xamar gashay waa doctor in dad Soomaali oo la laas dumay kun oo qof inay ku dishay marka dadkan shicib ahaan bay u kala dhaqaaqeen shicib ahaan bay aan waxa weeyaan ay runtii yani waxa weeyaa uqdada farbada ma dhex martay marka waxa looga baahnaa marka Ethiopia markay inay apology ka bixiso wixii dhacay apology ay ka bixiso dagaaladii dhacay apology ay ka bixiso yani waxa weeyaan Soomaalida infishinka ay ku sameysay apology ay ka bixiso sidee loo tagay sana Soomaaliya turaynaysay marka taa marka waxa la oray waxa liidahaa dadka Soomaalida waxay oran lahaayeen waxayna Farmaajo guulaha xaqiiqda inay caasiyada markuu ay soo hooyay wadan macnaa yaa markii intaas ay sameeyso dadka Soomaalida markuu yaqaanay waxa la ogaan doonaa in Ethiopia cusub ay dalatay in Ethiopia macnaa cusub ay dalatay in nidaam cusub ay maaday in qorax cusub ay soo baxday wax badan marka Soomaalida markay kala iska dhadheen lahayeen laakiin hadda waxa lagu qancay maashma jiro wadanka Djibouti iyo wadanka Eritrea wali arintii lama xalinin wadanka sabaq madaxweynaha Djibouti ma soo suurtagelin macnaheedu waxa weeyaan barqor waxay balantay ahayd in magaalada degmada loo yaqaan Dumeyra loo celiyo macnaheedu waxa weeyaan wadanka Djibouti oo markala nabadeeyay gobolka dhan gobolkan waa gobol lagu og yahay dagaalo far badan inay ka jiraan
waa gobol lagu ogyahay colaado fara badan oo hubaysan ay ka socdaan, waa gobol macnaha tenshinkooda la ogyahay, waa gobol macnaha yani waxa weeye bariga africa markaad eegtid yani galbeedka africa iyo waqooyiga africa koonfurta africa waa ugu ka dambeeya. Marka waa gobol loo baahanyahay marka in aad iyo aad loo nabadeeyo. Haddii marka madaxweyne prime minister yaabay axmed uu doonayo inuu legacy ka taga, uu doonaya nobel peace prize inuu qaato, uu doonaya caalamka micnaha waxa weye inuu magac kaga tago, uu doonayo waa inuu la yimaada ajenda furfuran oo saxa oo cadaalad ah oo gobolka lagu nabadaynaya. Laakiin in yani soomaaliya la turunturayo, in soomaaliya dilaafo loo dhigo, in yani meel kasta madaxweyne rafaay farmaasho lagu sawiro, micnaha rabaha madaxweyne farmaajo waxa loo baahan yahay in nidaamkan socdo, aragtidan socdo, aragti saxa la yimaado. Waa shirkii labaad. Kii asmara ayaa ka horeeyey, qodobo ayaa ka soo baxay, kan maanta qodobo ayaa ka soo baxay ilaalinta iyo midnimada iyo dhuleed iyo badeed ayaa la yiri dhulalkaas saddexda wadan ee shiraya. Maxaa faa'iida ah oo soomaaliya ugu jira? Walaal waxa weeyaan in soomaali kumakiiga soo baxay, in soomaaliya macnaha xuduudaheeda iyo badaha dhulka iyo cirka la ilaaliyo ay muqadas tahay, soomaaliyana politikana wadan madax banaan uu yahay, waa tallaabo hore loo qaado oo fiican tahay. Laakiin intaa kadib kuma filna, intaa kadib kuma filna. Soomaaliya waa dal yani ka tirsan African Union, waa dal ka tirsan jimcadda qurbaha ka dhexaysa, waa dal ka tirsan waxa weeyaan wadaacad carabta ka tirsan weeyaan. Mushkiladu waxa weeyaan Eritrea waxaa lagu xamanayay inay hubeynayso yani dadka mucaaradka ee Soomaalida ee kasoo horjeeda. Waad ogeed macnaha waxa weeye saldhig bay u ahaayeen, halka ay ku shiraan bay ahayd, halka laga soo awro Soomaaliya burburinteeday ahayd. Waa dadka Ethiopia sidaan soo dhaafnay Abiy Axmed wixii ku horreeyay waxay sameeyeen. Dadka Soomaaliyeed marlamay hilmaamayaan jalaafooyinka loo dhigayay, marlamay hilmaamayaan infashinka lagu sameeyey dalkooda lagu sameeyey, marlamay hilmaamayaan barakici lagu sameeyey, marlamay hilmaamayaan tacadiidii loo geystay, marlamay hilmaamayaan yacni in caasimadii Soomaaliya Muqdisho macnaha ay ciidanka Itoobiya galeen oo tacadiyo fara badan ka geysteen, oo ay xataa ay qorayaan waxa weeyaan dadka micnaha yani u dooda xuquuqda aadanaha u dooda ay qorayaan, oo gabyihii Soomaalida la kufsaday, oo bahati Soomaalida la burburiyey, waxaas oo idil waxa weeye walaal waxa in laga dhab loo wada hadlo weeyaan. Waa wada hadal saxa u yimaada oo wada hadal dhabba u yimaada dooda Itoobiya runtii ay baa ictidaar ay ka bixisaa. Waa yahay brofesore, miyaan la isoran karin in hore loo socdo? Waa yahay brofesore, laakiin ay noqoto in yani waxa weeye lasu yimaado oo Itoobiya keliya danaheeda ay eegato oo Eritrea danaheeda ay eegato oo Soomaaliya kii lagu soo koba yani hal baragraaf u dhigay Soomaaliya laddeeda iyo dhulkeeda iyo cirkeeda waa muqadas, intaa kali walaal kuma filna. Waa yahay brofesore, marka la fiiriyo siyaasadan geeska Afrika isbedeshay, gaar ahaan Itoobiya oo isbedelka hormuud u ah, miyaan si caafimaad qaba looga faa'iideysan karin oo wadamadii isu gudbi karin oo isdhexgal uusan dhici karin, sida madaxda qaarkood ay sheegayaan, sida Itoobiya iyo Eritrea ay dhulka isugu celiyeen in Jabuuti laga shaqeeyo? Waxaan ogeyn in nabadaynta ay wadamo kale carabeen ay ku jireen. Fiiri in gobolka la nabadeeyo, in adduunka isu tagayaba Afrika baa doonaysa in hal wadan noqoto, European Union ka doonaya inay hal wadan noqdaan. taas dhibaato mala walaal. Horta marka waxaa ka horeysa in shicibka Soomaalida ah iyo shicibka Itoobiyaanka iyo shicibka Eritreyaanka ah horta kalsooni la dhexdhiga, in kalsooni la dhexdhiga ayaa horta ka horeysa. Waxaa ka horeysa isbedelkan imanka dhacaya, Soomaalidu diyaar ma tahay, madaxda Soomaaliya diyaar ma yihiin, ma la jaan qaadi karayaan aragtida cusub hadda ka bilaabatay? Waxaa dad Soomaali oo micnaha waxbartay ama dad Soomaali oo micnaha arrimaha aad u kurgala isweydiinayaan, waxaanay miyihiin wax micnaha dhab ahaan loo hirgelin kara, miyihiin wax micnaha yani oo daacadka labada hogaami daacadka miyihiin inay Soomaaliya wax u qabtaan, in Soomaaliya cagaada isku taagto, in Soomaaliya micnaha xuduudihii yani Soomaaliya micnaha waxay lakala ganacsado, in shiic micnaha walaalaha oo darisa oo jiraan oo wanaagsan ay noqdaan, yani waxaan dhab miyihiin, mise waxa weye hagardaama iyo gacan bidixayn iyo jalaafa ku jirto dadka Soomaalida in loo cadeeyo weeyaan. Hogaamiyaasha Soomaalida marka waxaa loo baahan yahay inay miiska saaraan in dadka Soomaalida ay u cadeeyaan waxa ay sayxayaan. Waa yahay brofesore, waxa weeyaan yani ay keeni doonaan shirkan ku dhamaado, waa in miiska loo saaro, waa in ninka garowa ku nool, ninka boosaaso ku nool, ninka beledweyne ku nool, ninka marka ku nool, ninka kismaayo ku nool, ninka hargeysa ku nool, ninka gabiley ku nool, ninka boorama ku nool, uu garan karayaa at the end of the day heshiiskaani dhacaya ma saxa, dhacad ma laga yahay, ma cadaalad baa, mise waa khiyaanooyinkii hore oo socotay,
مرة الصومالية وحيس كنا قط الشيء كذا ذو حلو يقرأ في الليل وليلة، يعني مش كذا في الليل وليلة أو نلعك نلعك اللور نبيها بس سوى الشيء كصحة والنبويان يعني. واي ها صويد اللور بين انتهى انتهى لقى قابو وحاصل اللور بين بقية وحاول يبط صويد اللور عادية هدي لكن شيء سبق دو كنتر مرة الله سيعيه وأري بركس الو ويريه يعني طريق كنت دكتين ووضتك الصومالية دو قبلش الصومالية ميهين اسبتل كان دعية وحتى تلجان قادة كرميهين ما هي أجلد هايان ما هي مشين هايان ما هي تايد الصومالية سيلو بدين كريا سي عقبات جلو لوجود بكريا سي معنا سي بب صومالية يعني او عقاد سو تكتلو هيلي كريا وحاسو إذا الوحي هوريا لان ودحينا فرماجو يبراي من استخيري وايهي هشيس ودنك جيبوتي او طبعا ايست افريكا قيب كمي داع او ودمدي صوماليا taageeradeeda safka hore kaga jiray oo ka maqan yahay oo dabcan saddexdan wadan ay si gaar ah ayagu u yeeshaan sidee bay dadka reer Djibouti u arki karaan ama madaxweynaha wadanka Djibouti uu arki karaa mid kale cunaqabateyntii ayaa laga qaadaya Eritrea Soomaaliya ayaana hormuud ka ah oo Ethiopia in cunaqabateynta laga qaado Djibouti seebay arki doonta horta Djibouti waxay shirka ugu maqanta laba arimood weeyaan waxa weeyaan إسايا فوكي وحلو قل هذا إن بدل ما له عليه يعني حقوق معين وماش وح أركت سحولي ماذي أجندوا لي ماذا جندي ولا فري هاي جندي وحياة إن بدل ما له عليه إن يعني كوزو كنا لق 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 قاضي وقبل كنت بوصل نبض جبوت وحي سويسا يعني أتلاعب على سويسا جبوت وده حساب تبا وحساب تبا يا هاي لي دمير ده لسعودي هشيس فوم الله معنا كده حمري الثوبي اللي تلي كلام سيهنا يعني وحويان حدود كون حي جبوتي إريتريا عددان مركا كبعد يعني أنا نجم هذه معنا يعني وحويان ما كنا ومعنا وحوي مركا كبعد معنا يعني وحويان أنا نكمل أنا نكمل نقول يا لكن حتى إلا الدومين اللي يسوي لنا يوم أو فورمال فورمال معنا يعني أجريمنت وضعي ماشي متى يقولي وأنا يعني مثلاً عمر كله وأنا يعني وحي سميس كسرتي ودونا يعني لو فلنا وصلنا تجبرة يعني غفلة يعني لو يركنا ولو معنا حوالي لو ينقادنا معها كذي يعني مثلاً فرماجو كلام مثلاً فرماجو حوالي أنتي وحكيري ما أنتم مشكلة وحيتها هاي يقولي يعني دم ما مقبل هذا كذي قبطة تاسكيري ما تاسكوا أنت أردت وحيتها وحيتها هاي ما مقبلت كسب لي شكرة وحويل بقى عبدو لي شكرة مذوب لي شكرة يعني حوالي شرف هاسم شو كتجي يعني وانا هرو لي شيء مركو حوالي ما ولا لي شيء حوالي ما يعني حوالي وكتجي يعني ما بقول إذا كفت حبينا إنه كذي ما هو هي أبوه وهي أبوري لكن وحلو بهي هاي أردت أنت كف قنوا ليه ما هو جبوتي وحوي يعني إلا الله قرضه حقوق معينة مش أدميس تقولوا دكتورين هاي وياي هاي بروفيسور وش هاي وش هاي وياي هاي بروفيسور هذين أنت سكجس ولا بنوه شركي يدبدي متحين فرماش وكقي بقلا يي أريمه دبده arimah gudaha Soomaaliya hadeen u soo noqono waxaan ognahay in xiisad siyaasadeed ay gudaha ka jiddo gaar ahaan maamul goboleedyada oo dawladdi laga caawinayo faragelin ay jiddo Soomaaliya heshiisyo noocaan ah ama saxiixi ka dhaayada arimahii guduhu adeeyaan yihiin oo maamul goboleedyada iyo dawladdi ay haystaan meelaha qaybtooda aan dhulkii la xoreyn doorashooyinkii hore loo balan qaaday ay soo fooleeyeen maxaad isleeda في دور طول الحويان Soomaaliya dibka istaarsino inaad faantaabniin hadda waxaad ka leeyso xal weyn federalism galisa Soomaalida go'aamay fariisto federalism ay ku shis dastuur ka dhiman kala haya dastuur ba dastuur wuxuu dastuur noqonayaa marka loo codeeyo dadka ay codeeyaan ay dastuur noqonayaa hadda ka dastuur ba ma Soomaaliya dastuur ma laha waa dibka uu badmaan Soomaaliya haysto waya Soomaaliya hadii aynaan dastuur samaysanin ama dastuur lixdin ka la soo celin oo meena ki meena xalaasha aha ee la laalay dadka Soomaaliya ku shee 1961 ku shee aan la soo celin waxa weeye dalkan waxa weeyaan sharci ma laha yaana madaxweynaha sharci uu ku tubanaya prime minister sharci uu ku tubanaya goboma magaalo sharci uu ku tubanaya meena waxa waxa soo dir waxa keenayo wadanka dastuur ma laha dastuur kaana dastuur jira ma baa hanba waxa dastuur ku xuduso noqonaa ku dhaay marka loo codeeyo oo cod loo qaadasto Soomaaliya u codeeyaan xaq u riix marka maamul goboleed waxa isboodaa dawladda madax banaan bay isboodeen ba dawladda dhahan xil u jireyna alaaba inta lacag laga soo qaato macna yani waxa weeyaan la yiraado maartii yani ama goboladada waxa yiraahdo dawladda xaruun jiray waa triso weeyaan waa triso ana waxa weeyaan waa qiyaama qaran waa qiyaama qaran horti yani waxa weeyaan dalkani war wafiri walaale inta balansku waxay dhahaan yani fadlanka waxa loo sameeyay Soomaalida ku kala badbaado
صومالي ذا هو كله بتبادو ومعنا قصل بقى يعني قبل يعني قبل كيسي هنا بضيع وابين واحد وابين ويا برا بقعد نوى قبل بقعد قلوا يمكن ألف جوكتي شت الصومالي لحقة بقعد مري بقعد بوصلتك شت الصومالي لحقة بقعد مرها كل وقت كل وقت جوكان وده كان ده كان اسمه دريدن ده كان اسمه نعبة لكن واحد برا بقعد لفاف فينا وياي وده كلي رواندا لبعدين استد يصير بقول بريجودهود أي هل بليس كديلين Somalia is the last side to Santa, and that's Kmedili. Ferna, Yarinamo, Ifralimo, or Manaka Kudalama, what the Mozambique, Yani, the Galka Sukhati is Kedilan, so what is Kmedili? Or how a propaganda, or how the Ladigoa? So Kobal Kastan or Halakalabada, Mahalakalabada, Mahalakalabada, Magalla Bosas, Wakamakan Mala, so I Wakamakan Mala, Shanta Shatra Somalia, good way to that. That's the one Mr. Bian. Is Mana Somalia, Waha Ben, a propaganda, Mother Lagilawa. Why Somalia? dadka kuma kale tagin dadka Soomaaliyeed guur kuma kale tagin dadka Soomaaliyeed macna waxa weeyaan galaasi kuma kale tagin waxaan adagu Soomaaliyeed faafinaaye waraariga wajirkii ma hadda maanta durow tagin idii ciirinaysa malaha waayahay maanta boosasa guri kale idii ciirinaysa waayahay professore waayahay professore hadaan ka dhex galo wadanka aad hadda ku sugan tahay Kenya waxa uu leeyahay hanaan federaal oo dabcan qaab iyagu ay ku heshiiyeen dadka Soomaalidu marka dadkan arimahan federaalka laga hadlayo waxa la yiraahdaa Soomaalidu maba fahansanaba shacab iyo madaxba sidee ugu haboon ee federaalka Soomaalidu ay ku qaadan kadaa ayaa isleedahay Soomaaliya haatan hanaan kale ay qaadatay oo dawladdi ayaa dabcan maamuladii awoodoodi la diriraysa sidee bay noqon kadaa ila 2020 inta la gaarayo Soomaaliya xaaladeed maxaa qiyaasi kartaa Fiiri arrinta Kenya federaal ma qaadanin Kenya waxay qaadatay devolved system of governance aan leedahay وحوي أنا فرتن يتطبق كونتي هذا الكل لو سبيه قبل أسير ليه هين قبل أسكس مركب ولا طرتها يعني ما ذهبين المرح ودنا هل دستور ليه هاي يعني هل دستور ليه ودنا كان سوماليا وحوي أنا إن يعني وحوي أنا فدرال كان سوماليا كجرا والله عوان مكين نيجيريا مكين مريكا مكين يوزرانا what kind of federalism هذا كذا يستا waxaa wax ma Soomaali lagu duleynayo dul hawada loo gurdaa wayan wadanka Ethiopia waxa ka bilowday wax loo yaqaan ethnic nationalism ka bilowatay wadanka antimaanta yani ninka Tigreega ee dalka xukuma jiray ay ayaga u Ethiopia hadaan ka tuuray Soomaali hadaan ka tuuray Ethiopia hadaan bay ku tilmaan Ethiopia maanta waxa weeyay abay maanta wuxuu la xarbinay Ethiopia soo kubideen laha maxay yeelay waxa laga abuuray wax loo yaqaan ethnic nationalism oo ah state-based ethnicity waxa laga abuuray marka oromada guri u taagan tahay amxaarti guri u taagan tahay eritrea guri u taagan yahay soomaalida guri u taagan tahay dadki wali lama heshiisiinin qof walba wuxuu leeyahay anigu gobolkiina imaanin yani waxa weeye tabka dadnimadeeda abdalgalka shiba wadanka hadda aan ku dhoolay kenya waxaad waxa leeyahayba devolved system kan hal hal baabiyo county da hal yaray dhaqaale uma hayna wax lacag aanu hayna malaha marka soomaaliyo hal qof hal wadan ah yani soomaaliyo hal umad ah هل أفله هل دين له وحول بله إن هذا لا تونيشن يعني أي لصمة تدوب برا ما لصمة يعني تدوب دستور لصمة تدوب مذحين لصمة وصومالي وحين نقطي مال واحد قصده حلو جد جابي فير ولا فضل ليس كان صومالي ده مكوش ما يجيش يعني وارس كم فور بوينت فايف على كان ولو تجابي وحاله كان برلمان وحوي تدوب حاله قري يعني وحوي دستور القري dastuurki wadanka oo qaran kula hayno gooni way isburinayaan waa lagu tijaabinayaa waxa la keenay wax loo yaqaan 7 madaxweyne la keenay wadanka loo yaqaan China hal bilyan iyo 700 waay macnaheedu waxa weeyaan 5 qof oo dunida ku nool ha qof ashayninse hal wadan ay waxa hal dastuur ay leeyihiin hal baarlamaan ay leeyihiin hal madaxweyne ay leeyihiin war 10 milyan oo ruux 10 milyan oo ruux magaalada Qaahir 13 milyan ku dhaw 10 milyan oo ruux aya waxa loo sameeyay 17 todoba waxa loo sameeyay istaad loo sameeyay todoba barbar loo sameeyay todoba waxa loo sameeyay dastuur loo sameeyay war halkaan ku socdaan dhameeyo wariyowaan miyuu halkaan ku socdaa baa dib u hadalna war aniga waraani waxa ka imaada wajeer Soomaali inay wax noqotaan raba war aniga Soomaali maanta madaxweyne ku dhaqan barbi war prime minister ka ku dhaqan ma igu ma jirto laakiin sharaftiin iyo karaamadiin aan jeclahay Soomaali Soomaali waa askare war walaal fiiri hadii ninka buddula ku nool uu yiraaniga yaani waxa weeyaan ya qabiilada yar ka imu xukumi karaan qabiilada yar ka imu xukumi karaan dhaq kor kan xamar joogna u dhaaniga oo abgal ku dhaan murashada imu xukumi kara kan ninka hargeysa joog u dhaamaanta yaani dulbaanta iyo bursan gari iyo nimanka la isar iyo waxa weeyii ciise iyo gudubursi imu xukumi karaan
وأبو كفر لك بحكم كره وهالكذا صعتر تطلع لك هالكذا صعتر إيش هالكذا صعتر إيش هالك أنت صعتر ورتشينا أنت ليه هالبلحين له برك وح نيو وح فكرتك استوحن سو ما لو تجبيها هادو حالي لي سي أرسل الله ودرنا وأبو كفر ده وين عيد السبيان وين عيد السبيان ليه ورعيدا كاي سبيان يا محد ودك قوتك ودك ملتري ما لقديك ولا المعافية تو توكي وحبو تبريا إماراتك وحبي تبريسا يعني توبي وحبي تبريسا أفريقيا يينا وحبي تبريا مريكنك وحبو تبريا وهل كان الله سعادة ولا الله معانا وهل كان الله سعادة الشيء ودك ضم من مرتين لك ديها ديها قصة ما يلس كلها إمارك ضم يدرد أولا وحاسن ولا وحبك من جيران لما يلا ما تنكون وعيدا وامسوما وامال القبلزو معنا إذا ما حيست إذا كي قرنك American Proxy Forces أو Drones وطن مركل السوق يرى إذا لا بقول قن جارا ودك واجوكا ويلي يرى village boys village boys ومعنا تول من تبقى قن جارينا لا تأيا تواصل لا أدري ريا وروح أسوى أسكشف بريو هسا وحوي حالي هذا وحاسوى حالي هذا من هذا وفي أتوفوا الله وحنا ذر وحوي ألف ليلة وليلة الله ألف ليلة وليلة شكل ما ماني اسمه هذا وحنا وأبد صوم هذا لو تلاقي هذا لو طول وبد صوم هذا صوم هذا لو تلاقي وحوي يعني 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 بهول لو طول لو تلاقي تبغى سنة سويمانين ورسوت نزله أولا النقضه أولا الوحى سكرافة وحى إذا نفع يا ماهر هذا قصة ما يودن درسي وحوى قاضي مره مره تكونوا قشنو قاضي وها معنا وحى نسكين تلو وها معنا وحى قبل جفج فقرت سوق سوق إنكليو وحى وحنا ما أنا يا ذر ما سكرافة وحنا وحنا ما أنا باسكرافة نينك ما أنت بنت لأن كنول يعني وحى ويا قبائل ذي ركب بنت لأن كنول يعني حكومة مرة بان بحيث تبعكم حكومة حاس معيتها وروحا أذر معه وحوي ذلك هذا لغة توريا مقرتي.